الله الرحمن الرحيم دا وديال كسو دبادا وركه تلفزيون كارتيان ودي كغي ما نيا خرنتي سي سوديا مغالده مقدسو قودبدا اوغو مهمسن ميا كداون دوتانو وقتيغي وها كاميدا وزارة المالية حكومة فدرال كسوماليا يا دمان بغنعسيادة كوار جليسيين لغا بلابو سديدي طبان كبشا لغا بلابو دونو عنشور تجددا قدiga gaadiidka golaha shacabka ayaa maanta kulan su'aalo weydiin la qaatay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa ka hadlay banaanbaxyadii ka socday maalmihii la soo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho akhbaraadka caalamka xiyaad ku daawan doontaana warkiyadii waxa kamid ah dawladda Itoobiya ayaa mar kale ku adkeysatay inaanay bedeli doonin go'aankeeda ka dhanka ah damaca badda Soomaaliya qodobadaasi waxay ahaayeen kobo ugu muhiimsanaa warkiyagii anigu Cabdiqaadir oo bakar Cali ayaa la socodsii doona marka la daawado yaal ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan